iyaga oo waxaan ku leeyahay mitqaan nooc walba leh oo ka hadlaya jawiyo kala duwan, sheekooyin kala duwan, iyo waxyaaba mataqaana cabiro haddaa fikirkiina waa ku soo biirin kartaan. Qofku wixii taliya tusaale ahaayo mataqaana dhammaan waxa weeyaan unoo soo gudbi karaa. Marka ma ahaan doonaan qaar dhaadheer oo mataqaana boorin oo qofku waqtiga ka qaada, lakin waxay noqon doonaan qaar qiimo ku fadhiya oo iyagoo kooban masaj qurux badan gudbiya ay noqon doonaan. Lakin waa nala socon doontaan wixii aan nagala socon lahayd oo dhan. Linkiga raaca hoos bay ku qoran yihiin, hana isoo wacan. Taanka badan inuu hurdo.